وزيرك وزارة وحبرشادة يسينيسك سومالي لان أحمد محمد ديريا تورنو أياكها اللي حضالده كسو يري يا مدح دقميتك سومالي لان وحانو أسو تيدي إلي مدح دقميتكو أي كو عترامان سياسة الدلقة مدحوينها حسبيادة معاردك يسيدو كلا سياسيين تدلقة اي مسولك كا وحاو شاقي إلي مدح دقميتكو ليهين شرعي قارة إسلامركانا أي بلشادة وهايانا قيب تردقنكا بلس سياسة داني كوچرين وسيركا او كدرين علينا ياي هذلو كلا دوان او انتو دا بدان مدح دقميتك سومالي لان مدوين كانو قدن بيسي كسو يالي كارهانا لنا عاوضا هذلك سومالي لان ايا سوماليا ايا يري شقادنا وين وضلين فكر كنا وين وضلين تاسو قولنا ما هي سومالي لان او دنتو قفو البوين بيشي سلقو احترام او امكا سومالي لان سياسات دا مركا لغا هذليو وحينو طورن حسبيو مدحوينين دورني وحين دورني قولا يال قران قورتي دا قولا خبارنا مكا قولا هديغان كا مركا هديس ميدوا بوين بيشي سلقو احترامو إما كمال مهانو دا وحين مقليني إن تد هوقان دا غانا أو تياسد دي فراها كولي چرا أو مقارنا ساحيتا حدود دي سوال لان دي كاقود بي hogaan ka dhaqanku horta marka hore isagu xuduud ma laha xuduuda dhinacyadeeda dadka degan haduu hogaan u yahay laakiin dadka xuduuda dhinacyadeeda degan ee hogaanka dhaqanku hogaan u yahay siyaasada kala jaad ay ku jiraan Soomaa hadde imka markan xuduuda Itoobiya Soomaaliland u dhaxeysa markan weegno qaarna waa Itoobiya qaarna waa Soomaaliland hadayno eegno Djibouti iyo Soomaaliland qaarna waa Djibouti qaarna waa Soomaaliland hogaanka dhaqanku miyuu oran karaa miyuu xaqu leeyahay inuu yiraahdo kulligiin wada Soomaaliland baan noqonaysaan ama kulligiin wada Djiboutiyan baan noqonaysaan Soomaa hadda shuruuc kala duwan baa xukunta sidaasoo kale dowaynaadu ku xadgudbin waayay isagana hoggaankiisa dhaqanka lagu ixtiraamayaa isaguna waa inuu madaxweynihii iyo golayaashii iyo wasiiradii iyo xisbiyadii dawaa inuu ku ixtiraamo waayay haddii kale waxay noqonaysaa qofkii hoggaan dhaqan baan noqon karin oo xitaa de laba wadan dadku kala jira ayu doonayaa inuu hoggaan dhaqan wadan oo Soomaaha marka de mid walba shuruucdiisi waa inuu ku ixtiraamo hadii kale waxa meesha ka baxaya de hoggaankii dhaqan kuna marka uu ixtiraam beelaya waxaad maqlaysaan maalin loo toob boqorro boqor in Saladin in aaqi dowey badayeen moqti jagooyinka inagoo ixtiraam u hayno hoggaanka dhaqanka oo ixtiraamayna hogaanka dhaqanka waxaanu leenahay ixtiraam baan idinayna weyn soo jireen weeye marka soo jireenkii ee ha laga arko soo jireennimadii iyo waayo aragnimadii wada hadalka Soomaaliland iyo Soomaaliya oo muddo soo socday isla markaana ay bilowday xukuumadii madaxweyne Siilaayo ayaa dadka intooda badan waxa ay qabaan inaanay wada hadalladaas u ahayn kuwo wax faa'iido ah oo buuran u soo kordhiyay Soomaaliland marka laga reebo in kulamo dhowr jeer ay wadamada caalamka qayb ka mid ka qayb galeen loo agaasimay meeqaam laba dowladooda balse haatan intii talada dalka la wareegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ma hirgelin wada hadalladaas balse waxa dawladda Itoobiya amba raysal wasaaraha dawladda wadanka Itoobiya uu dhawaan sheegay inuu isku hawlayo sida uu madaxweynuhu sheegay in wada hadalkaasi dib loo furo si gaarana uu hawshaasi u galayo raysal wasaaraha dawladda Itoobiya balse waxaa la sheegayaa in kulankaasi uu qabanqaabinayay raysal wasaaraha Itoobiya uu ka soo dhex galay xanuunka dunida aafeeyay ee COVID-19 balse Soomaaliland waxaa si weyn muddooyinkan ugu dambeysay looga hadalhayaa qaylandhaanta ka soo baxaysa madax dhaqameedka Soomaaliland oo ku saabsan inay madax dhaqameedku ka qayb galaan wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya kuna dart guddida ka qayb galaysa wada hadalkaasi Maxamed Cali Xaashi Telefishinka Badacas magaalada Hargeysa.